slam calaykum waraxmatullah wabarakaatu saaxiibada qiimaha badan ee nagu xidhan kani waa cashirkan iyo labaatanaad ee koorsadii noo soctay markaa soo dhowaada saaxiibayaqnta anu qaadaoati soo dhowo daawada mar kale waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad layg saarto sidoo kalenaad sii shaergarayso waa saaxiibada la wadaagto casharkeennu wuxuu ku saabsan yahay kitaabkeena qur-aanka ah shaargarayntiisa ku tasbiixso bilocaa In the name of Allah, the Most Gracious, In the name of Allah, the Most Gracious, and the Most Merciful. In the name of Allah, the Most, gracious and the most merciful. May Allah's peace, mercy, and blessing be upon you. In the name of Allah, the Most Gracious, and the Most May Allah's peace, mercy, and blessing asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayay noqoneysaa macniheedu my sisters aan brothers in islam walaalahayga muslimiinta a dumar iyo ragba my sisters ereyga sister waxaa weey waa walaasha wa wa gabadha ah yani walaaluhu de waxay noqonayaanun kuwo raga iyo kuwa dumara marka ereyga sisters waxaa loo isticmaalaa walaalaha dadiga ah brothersna walaalaha raggabaa loo isticmaalaa my sister is, m brothers in slam walaalahayga muslimiinta ah ragiyo dumarba in islam, islam muslimka ah today maanta m talinaot waxaan ka hadlayaa today maanta im talkin about waxaan ka hadlayaa awr holi qur-aan qur-aankeena kariimka ah amaqur-aankeena barakeysan awil al waxaan idii sheegayaa efacttoban xaqiiqo efacts toban xaqiiqo about the holy quraan oo ku saabsan qur-aanka kariimka ah nomber the holy qur-aan qur-aanka kariimka ah haas wuxuu leeyahay ama haystaa haas wuxuu heystaa foboqol oafaryo toban suurahis boqol iyo afariyo toban suuradood an the holy quraan has quraankaqur-aanka kariimka ah sidoo an the holy qur-an hass sidoo kale qur-aanka kariimka wuxuu leeyahay thirty parties soddon jus waxa weeye waa soddon qeybood bay noqoneysa laakiin analkan waxa laga wadaa n sodon jhis oo qur-aanku dee wuxuu ka kooban yahay soddon jhis waayah taa intaa ku dhaaf number two qodobka labaad tnthe revlation waxyigu startd wuxuu bilowday te holymoth bisha barakeysan o ramadan ee ramadaan rtn waxa weye waxyi rlation waa waxyi the relation waxyigu started wuxuu bilowday in the holymoth bisha barakeysan of ramadan ee ramadaannqraan wsrl qur-aanka soo dagistiisu reld waxa waa soo degis te quraan was reveild quraanku qur-aanka soo dagistiisu ove waxay ku dhammaatay yrsad labaatan sano yarsn sadde labaatan sano qur-aanku soo dageeyay nmakasadt sano oo maka ah aan tanin madiina iyo toban sano oo madiine ah yacnii saddexo toban sano oo nabigu uu maka uu joogay qur-aanku maka ayuu kusoo degaayay toban sanooonabigmadino madiina uu joogayna quraanku madiina ayuu kusoo degayay markaa saddexyo labaatanka sano ayuu qur-aanku soo degayay number for qodobka afraad whuever mid walboo -well reids ahriya oletter hal xaraf hada waa hal xaraf ofthe quraan oo ka mida qur-aanka gets wuxuu helayaa ewderewards tanwaxaweye abaalmarina ama baar rewards waxa waa abaalmarino laakiinse dee somaalihaan aarubay ku noqoneysaa emid walbo -well red aqhriyo leter hal xaraf ofte quraan oo qur-aanka ka mida gets wuxuu helayaa tenrwads anaa ama tban abaalmarina xaabaalama oran adan tusaaleetusaalahaan qof baa wuxuu yihi ali mimaiwuxuu ka helayaa tban aara amka tanaaa miimkaanaa yanii ai lamim ayuu qofa ku dhawaaqay inta wuxuu ka helayaa sodon aara number qodobka afraad baara iste longst suura suuratl baqara waa suuradda ugu dheer longest ugu dheer in suura suuradaha but cowthur laakiin cowther iste shortust suura waa suuradda ugu gaawan tninaa acdaynaaka alcowthar waa suurada ugu gaaban albaqarna waa suuradda ugu dheer nomb qodobka lixaad qur-aan was referid qur-aanka waxaa lagu soo dejiyey to prophet muxamed nabi maxamed bis b opnyhim nabadgelna xariis korkiisa haatee through the angel gibriel iyadoo loo soo marinayo ملك الجبريل يعني ملك الجبريل أي وحي إلهي كسو قادي كدي نبي محمد كيني قران وصري فيلد قران كوحا لغسو الدجي بروفيت محمد نبي محمد بيس بيو أبن يوهيم نبت قيل نحر يسكر هاته هاتي ثرو الجبريل يدو الله سوى مرينيو ملك الجبريل بروفيت بيس d nabiga nabadgelna xariis korkiisa haatee wos wuxuu haa yr old aartanjir ete markii aayadii ugu horreysay of qur-aan oo qur-aan was re to him lagu soo dajiyey afartan jir buu haa agrsqurmarklagusoo djiyey d qur-an wuxu soo degasadelabaatan sano

dhabta kelmada qur-aan waa in wax la aqhriyo number e ive prophets shan iyo labaatan nebibaa armeshanid lagu xusay oo lagu sheegay inda holi qur-aan qur-aanka kariimkaa shan iyo labaatan nebi ayaa lagu sheegay number ten number ten number ten qodobka waxaa weeye tobnaad quaanwini qur-aanku wuxuu u shafeeco qaadi doonaa de qaan qur-aanku wilinterside wuxuu u shafeeco qaadi doonaa for people dadkii horizited kuwii ahrin jiray ayuu ushafeeco qaadayaa on te jgment day maalinta qiyaame nm qodobka waxa weye tobnaad deqn

انت سيكون يجي عشر هو كل من عشر كلام ذا هذا اللي وسلام عليكم ورحمة الله وبركاته